kale rabbiga annaga kitaab quduuska noo sheegay waxa ku qoran wax walba idin xalaal wax idin ka xaaraan maba jiraa leeyahay sida uu kitaabka quduuska noo sheegay wax naga xaaraan ma jiro wax kasta waa cuni karnaa laakiin waxaan ku cunaynaa magaca ciise masiix in the name of jesus ayaa ku aniga wax leeyahay wax walba idin xalaal halka mar waxa weeyaan walaal maxay ahayd waxa ku qoran tahay kitaabka Corinthians 10:28 waxa ku qoran wuxuu rabbiga leeyahay waxa aan la cuni karin waxa waa waxa ilaahay kale loo gooracay waxa la dhaho maartaa dadada tiradan ala barayaan qabaa aniga ma cuni karin xaaraan ay naga tahay